aan ka cabanayno waxa kamid ah Khalif Abdullah Malen taliyaha qaybta bare ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir xataa bilaa lagu taagan yahay rag hubaysan oo ku labisan macawisyo kuwaas oo sheeganaya inay qayb ka yihiin ciidanka dawladda ama si gaar ah ula shaqeeyaan saraakiisha dawladda iyo kuwa ka yimaada gobolada oo sheegtay inay ka mid yihiin macawisle dad rag wata tuutaha dawladda oo ka dhiman oo kob iyo shaar iyo jaakad kaliya wata hoosna macawis ka wata qaar gabigooda macawis wata iyo shaar wata iyo boosh wata kuwa leh waxaan nahay macawisley oo gobollada aan ka nimaadnaa markaad qabato dad badan oo noocaasa deegaanka soo buuxshay kalama naqaan waxaa codsanaynaa dadka saraakiisha la shaqeeyana inay guryahooda ay joogaan oy ku ekaadaan dadka maamulka la shaqeeyana inay guryahooda ku ekaadaan si annaga iyo tuugada dadka tuugada ah oo maaragtay aan ciidanka ahayn aan isugu soo baxno maahan markii ugu horeysay oo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ka hadlaan isbarbaryaa ciidanka ka jira gudaha Muqdisho maxmuud aad raadiyaha TV-ga City Muqdisho